السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخيار تيدا قيمة يقدرين تمضنو وحينو بلا ميسانة كي عصبا اللبدا كون إيو لحي اللباتانكا iyadoo aan ka soo gudubnay sanadkii 2025 oo rafaad iyo dhibaatooyin ayaa waxaan eebba ka baryaynaa inuu sanadkan ka dhigo mid barwaaqa iyo sidoo kale badhaadha ah aan ku bilaabay warbixinteenna caawa waxaan ku soo qaadanaynaa sida laga warqabo dowladda Israel waxa ay aqoonsatay jamhuuriyadda Somaliland taasoo ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ku tilmaamay inay tahay branki oo ah mid telefoon ah haddaba waxaa soo baxaya nacayb iyo sidoo kale dhibaatooyin lagu kala fogeynayo shacabka walaalaha iyagoo reer Somaliland ay durayaan ama ay fogeynayaan shacabkooda walaalaha ee jamhuuriyadda Djibouti xiriirkii ka dhaxeeyay isla markaasina uga yeedheen wakiilkii halkaasi u fadhiyay haddaba arrintaasi oo qaar ka mid ah xitaa ay calanka Djibouti ay gubayeen isla markaasina ay sheegayaan in Djibouti ay tahay wadan cadow ku ah balse markasta Djibouti ay ka shaqeyso midnimada iyo walaaltinimada ummadda Soomaaliyeed Djibouti ka mid noqotay cadowgeena fadhiirka waxaan leenahay ninka diiday sinaantiisa adiguna deed sareyntiisa laga bilaabo saacada anigoo ku hadlay afka mulkiilaha hotelka Bidaan Plaza waxaan go'aamiyay in laga dejiyo calankan jamhuuriyadda Djibouti oo aan ka dhigno mid xashiishka lagu daro jamhuuriyadda Djibouti xashiishka waxaan u isticmaali doonaa calanka qaranka jamhuuriyadda Somaliland ka ayaan ku bedeli doonaa insha Allah hadii la yiraahdo ayaan waxaan waraysi la yeelanaynaa mudane Wahiib Muumin Casoowe oo ah gudoomiyaha qurba joogta reer Djibouti ee ku sugan dalkaasi Faransiiska ayaa waxaynu wax ka weydiinay sida uu u arko xiriirka walaaltinimada ee qotada dheer leh ee Djibouti iyo Somaliland iyo bulshada walaalaha taasoo qaar ka mid ah dadka xumatashiilku ay ka talinayaan in Djibouti ay tahay cadowga koobaad maadaama ayna aqoonsan weyday Djibouti ay ka shaqeyso midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed bal sida uu arko ayaan marka hore weydiiyay sanadkiisa nimcad iyo bashbash iyo barwaaqo inagu gaartay dhamaanteenba ka warantaa sida ka warqabno xiriirka u dhaxeeyay maaragtaanay Somaliland iyo Djibouti oo xirka isku shareeray kadib markii Israel ay tiriwaan aqoonsaday Somaliland Djiboutina waxay markasta ka shaqeysaa waa midnimada Soomaaliyeed marka su'aashaydu waxay tahay waxa jira maaragtaanay in xitaasa wakiilkii u fadhiyay Somaliland u yeeratay oo hadallo social media-ga maaragtaanay ay wadaan marka bal arinta maxaad ka leedahay maadaama oo tahay dadkii ka soo jeeday aagaasi وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته بكل عذره مركلته أخرته وحويان ضد كان تيك توك هذا إسكاه الله هذا الكودا وحمعنا له وسمعنا يو مجرته وحويان سياسة هذا نقطه والسياسة ده ولا إنه غفر الدوبين هاي ذل كانوا مدحوينا كتاليا مدحوينا يا الحاج إسماعيل أبرجيلي يا كتاليا وحويان اعترافك أي شيء دتك كلنا الوطن كا الكودا حتى باش عيسى كسو جيدان يبالك هدي كسو جيدان باعتراف ومهيان إن دتك وحشكو خالدين أقلق وحشق يو أقلق السليم كا مركا وحلاهاي دتك ولا لهنا إلهي كعب صودان اعتراف مالك لا لقى هادية نيكا يهودي اللي يراهدو ninkaasi waa cadowga muslimiinta oo dhan muslimiin adduunka waxa ku nool idnaku dad Soomaaliya oo eela oo inan yabtigiya isku nahayba laakiin muslim meesha uu doonaba caalamka uu ka joogo cadowgooda weeyaan yahuudu marka dadka kule hadii uu ninka ciise itiraafi waayo Somaliland ha ka guuro waa nin iska hadla uu ciise Somaliland uu dagaa إثيوبيا ودجا جيبوتي ودجا نسياسي أنا ستا ومحله سياسي وحويا ولي مياد مقشي مدحوينه هنا إسماعيل عمر جيله إلى هاي عمري عافمات كبها ودارية وولي قبيل هذا القاضي مي قبيلة دقونا هدي أي نقطة باش الشيخ عساق شرف بين جموديهين حلال أنت كهيان ودن كينا وادي عاركي وحويا ودن
dadkii nagula dhashay ee beesha ka soo jeeday annaku dad Somaliland uma aragno dad reer Djibouti aanu aragnaa kuwa iyaku marka meeshay u dhasheen isdiidsiinaya ee wadan kale isku tirinaya waxa la hayday aqalka sidinka ka dhex galo waxa jira in Djibouti ay xidhay dhalinyaro iyo maad aragtaan ay adu dad ka soo jeeda beesha Isaaq oo dabcan wala xiraya waxa weeyaan waxa loo xirayo iyaan ku sheegay waxa weeyaan Sheekh Isaaq maaha beesha Sheekh Isaaq maaha waxa weeyaan aniga ilmahayga hadduu noqdana wixii kaste ee dawladda liddi ku ninka ku kaca ee ma aragtay amniga wadanka khalkhal galiya inaan la xiro ay dawladdu sharci ka qaadato waa waajib dawladda saaran weeyaan waan gartay marka majaaliyad baad oran kartaa mise maad aragtaan ay horta aqoonsigan ma aragtaan ay Djibouti haddii siyaasadda dawladda Djibouti ay ku leedahay aqoonsiga Somaliland mayada u haysa mase waxa u haya dhammaan caalamka oo dhan bal arintaasi seed u aragtaa iyagoo hadda waxay ka suluusan yihiin Djibouti inay aqoonsan weydeen waa suurtagal laakiin waa horta qofku inuu hawaawiyo waxa ka horeysa inuu saxdo ayaa ka horeysa adoo soo jeeda lama hawaawiyo Djibouti meel maran ay dad joogin maaha madaxweyne leedahay xukuumad bay leedahay askar bay leedahay ciidan amni dad sugaya dad dhulka u dhashay oo dhiigooda u daadinaya ay leedahay marka wanin iska hawaawiyay mar dawladda Djiboutina nusqarni bay maanta jirtaa waa muddo ay bislaatay laakiin uma maleeyo inay wax ka qaadi karaan kuwa sida u fikiraya laakiin dawladda Djibouti waa dawlad nabadda jecel geeska Afrika sidoo nabad ugu wala noolaan lahaa dadka walaalahooda Soomaalida jecel shalay bay ahayd dhowr bilood baad naga soo xigtaa markuu madaxweynuhu 25 sano kadib markuu Soomaali weyn arta goosha u dhigay 25 guuraheedii shalay bay ahayd wuxuu ku xusayay magaalada Arta halkaana ajar weyn baa ugu jira inaad dad walaalaha isku keentid oo midnimada ka shaqaysid Soomaali oo dhanna waxa u fiican inay isku duubnaato ay mid wala ahaato shalay markay isku duubnayd wadiga arkaya wad bay ahayd geeska Afrika laakiin maanta markay iskala qaaday wadiga arkaya dhibban meel buu adu ku cunaya marka iyadii haddana inay si ka qaado waa dhibaato aad u sii weyn aqaligu ha shaqeeyo Soomaali ilaahay ka yaabto dib iyadu ha isku noqoto iyaan ku leeyahay adeero aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa kaas wuxuu ahaa gudoomiyaha ururka qurba joogta ee reer Djibouti ee ka soo jeeda ma aragtaan ku nool dalkaasi Faransiiska oo warbixin kooban iga siinayay sida ay dadka qaarkood baahinayaan kala fogeynta labada walaalaha ee ku ma aragtaan Djibouti iyo Somaliland isla markaasina Djibouti ayaa markastaba ka shaqeysa midnimada ummadda Soomaaliyeed iyadoo isku duugta sidii Soomaaliya isku soo dhawaan lahayd taad askigeena ay u qaateen qaar in ay Djibouti tahay cadowga koobaad oo ay hadallo nacayba iyo sidoo kale Djibouti iyo Somaliland ayaa wax dagaal ka dhex bilaabay oo ka faa'iideysanaya ayaa waxa uu iga warbixinayay isjacaylka iyo walaaltinimada markasta ay Djibouti ka shaqeynayso akhyaaray warbixinteennii koobneed aan ku eegaynay xaaladda Djibouti iyo Somaliland ka soo cusboonaatay intaas ay noo joogo tan iyo kulanti dambe amaana Allah اعتراف طلبوا هدي لسيه maxay qaban lahaayeen 35 sano dadka lagu waalo oo leeyahay اعتراف wala nasiib daro wala